waxaan ku guntaan ka qidanaa Soomaaliland guntaan ku qidanaa waxaan ku dagaalka gala dagaalka galaba ka dhici doonta oo waxaan ku lama ilaawana oo la hel isugu yimaado oo waxaan ku imakaba waxaan ku deebkaba anigu heegan baan u diyaar baan u nahay waxa ku la iskeli doona xaqada la isku geli doona wallahi gooj cadaa maqashayna inay ka dhici doonto baan ku buuqta kala jeexan gooj cadaa buuqta kala jeexan gaarsi bismillaahir rahmaanir rahiim magacayga waxa la yiraahdaa maxamuud maxamed abdi goobta imika aan joogana ma sheegayo intaas waxaan ku darayaa waxaan salaamayaa waxaan ka salaamayaa maxamed yuusuf bakayle iyo tv-giisa inta ku xidhanba سلام قيمة بدن بانو صمرين وحن كو سلام شاعر السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته انت وحي غاعو عن كهضية سلطان كا قدومية ها قود عدد قود احنا سلطان كا بيلها بيل كمدا او غرحاتيس وانا قدومية ها قود غرحاتيس ايا وحي سكود عين نكال ارهضو مدحوينة مصبي حبي سكود عين قوري قيسي سوكو اقمر ايا والاقبتي مركي اللاقبتينا وحن كوري سيدا غيحي سيدا اللاقبتي wuxuu xuray jeelku geeyay waxba uu ku waayay uu soo daayay dalka dabadiisa ayuu uga dhoofay axmed ismaan cadde gude marku dhoofay uu soo noqday shicibkiisa ayaa soo dhaweeyay si lama arag lama maqalo cajiib ah oo muuse biixibay madaxweynayaal kale baa loo soo dhaweeyay baa loo soo dhaweeyay markii la soo dhaweeyay halka uu yimi ayaa waxaan ku uuri wuxuu abaaray ninkii ay sahayeen oo ahaa muuse biixi ayuu ku dhiba abaaray waxa uu ku yiri deewa ahlu naar buuri muuse la hadlay markaas marku muuse la hadlay deeni walba ninka is hayaan buu abaarayaa uu la hadlaya kadibna markaas uu beeshi beel kamida ayaa tiri anaga nala caayo nala guri ahlu naar ba tihiin beesha haba wal lagu ma oranin ahlu naar ba tihiin ee muuse biixi baa lagu guri ahlu naar ba tahay muusana deesida nabiga uu sheegay calayhi salaatu wasalaam ما كذب على يفنر بور قفك هدو بنت شجرة وأهل النار أما ودي جبت تعديات كمسلم كه ما كأكو ما قال دنا ينو يلاحظو تموس وأهل النار لكن بيشا بلو انتهاب أول مو أبارين لما منو عين ما كا ما كهل كا تاجن تهي مدحوينه في حدونا يا حلك سود ما ذي ما كأينو سميه وسكو طيون عدك جد يو عبد مالك علطان ومر لبعض حلابو سكو دونا أيو سكو دايا marka haduu isku dayo anigu horta ilaaladiisa aanu nahay suldaanka beelaha beelaha tii xajis kamid ah xagana ah gudoomiyaha guud ee xajis waan ilaalinana ilaaladiisa aanu kamid nahay ciidana waan ku ilaalinana mar dambe loo qaban maayo si oo waxaan ku uri ee ka soo qoon maayo dawladda Soomaaliland iyo xisbiga talada haya waxaan leenahay maanta wadanka Soomaaliland meel weyn baa daloosha oo dacalba furmay anaguna hadii cadde gude gudoomiyaha gaxajisay cadde gude la taabto waxaan ku guntaan ka qidanaa Soomaaliland guntaan ku qidanaa ee guntaan ku qidanaa waxaan ku wari meel baa daloosha meel labaad baa la daloolinaya waxaan leenahay xukuumada iyo xisbiga heega ee talada haya inuu faqa kala baxo ee gudoomiyaha guud ee gaxajis axmed ismaan cadde gude uu tubuga tanaasulo oo aan faqa ka dhigo hadduu ka dhigi waayo waxa ka dhici doonta waxa ku dagaalka gala ba ka dhici doonta oo waxa ku lama ilaawana oo la hel isugu yimaado oo waxa ku imakaba waxaan ku deebkaba anigu heegan baan u diyaar baan u nahay laakiin waxaan u sheegaynaa xukuumadda in maanta meeli daloosho oo darafka la saaro u daloolo Soomaaliland anaguna gudoon baan u daloolinaynaa anaguna haanta guntu baan ku qidaynaa hadii la taataabto أحمد إسماعيل عدد جودة قدومية جودة كحاجز إنت أول حنكون ترى يا تاني كارت موسو أباري قبيل مو أبارين هبرا والله موسو هذا القادين هبرا ولا هدا يسيب بس عاد موسو هدا دون سنين أبارتان وحكوري وحلي ذك الشيء هو والله يسوي من دونا والله يسوي من دونا ونسوي من دونا وحكوا لسكيل دونا حرد لسكيل دونا والله جوج عدام مقشرين كدي عدون طبعا كربوتك على تشحن gooj cada buurta kala jeexan buurta kala jeexan gaarsi inay ka dhici doonto buurta kala jeexan buurta kala jeexan gaarsi buurta kala jeexan inay ka dhici doonto buurta kala jeexan waxaan u sheegayaa waa Soomaaliland u sheegnaa oo u sheegnaa baan ku niri beelaha Soomaaliland degan ee wada degan waxaan u sheegnaa in darafka furan maanta Soomaaliland ee Muuse inuu ugu furay
iyo xisbiga heegay meesha jooga in annaguna maanta aanu gunta ka daloolinayno. Annagu ma nihin xisbi, xisbi cadaguda xisbi ma hadda xisbi ma aha, waxa weeye cadaguda waa gudoomiyaha gaxajisti ahna suldaanka beelaha gaxajis mid ka mid ah. Marka waxba yuu ku cambaaqaynin, shantii wale meel marayayba wuxuu lahaa Muuse, shantii nin ahbay ku tagay ee tijaarta ahaa de afar baa wadaniya buu bidina waa kulmiye buu dayil. Annagu maana arag ila oo salaadintii buu yidhi waxa weeye waa wadani, oo waxaan ku yidhi tacuqaashi buu waa wadani, oo waxaan ku tijaarti buu waa wadani, oo waxaan ku shicibki buu waa wadani, oo waxaan ku yidhi taageereeshi buu waa wadani, wadka ku dilayaana waa wadani, wadka ku dilayaana waa wadani dheh ayaan ku leeyahay Muuse. Muuse wadka ku dilaya adigiyo inaan kaaga waa wadani ku caba ku biya caba. Intaa waxaan kaga baxayaa geela waxaa lagu heesaa laanka aragtay laaga laaga moogtahay Muuse, laaga laaga aragtay laaga moogtahay. Waxaan ku sheegayaa waa kusugu ku muuqdaa waxa ka hooseeya moogtahay, waxa ka hooseeya moogtahay. Waxaan hadda ku soo gabagabeynayaa waan leeyahay waan sheegayaa dhalinyarada shacabiga Soomaaliland iyo kuwa degan xajisba waxaan u sheegayaa dagaalka gala baan leeyahay, dagaalka gala gala baan leeyahay dagaalka. Hadii Muuse joojin waayo waxaa dho way dalooshaa dowladdii xagga kale ku daloolinaya inaguna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku guntaan ka ridanaa Soomaaliland, guntaan ku ridanaa. Waxaan ku dagaalka gala baa ka dhici doonta, oo waxaan ku yidhi lama ilaawaana oo la hela isugu yimaado, oo waxaan ku yidhi imakaba waxaan ku yidhi imakaba anigu heegan baanu diyaar baanu nahay. Waxaan ku wala iskeli doona xaqada la isku geli doona. Wallaahi gooj cadda maqasheena inay ka dhici doonto baan ku yidhi buurta kala jeexan, gooj cadda buurta kala jeexan, buurta kala jeexan Gaarsi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Maxamed Cabdi. Goobta imika aan joogana ma sheegayo. Intaas waxaan ku darayaa waxaan salaamayaa waaka ka salaamay Maxamed Yuusuf Bakayle iyo TV-giisa inta ku xidhanba. Salaam qiimo badan baan u soo marinay, waxaan ku salaamay shacabka Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waxay raaco waan ka hadlayaa suldaanka gudoomiyaha guud ee cadagude ahna suldaanka beelaha beel ka mid ah oo gaxajis ah, waana gudoomiyaha guud ee gaxajis. Ayaa waxay isku dhaceen ninka la yidhaahdo madaxweynaha Muuse Biixi bay isku dhaceen gurigiisa isagoo agmaraaya baa la qabtay. Markii la qabtayna waxaan ku yidhi sida argagixisada loo qabtay wuu xuray, jeelku geeyay, waxba uu ku waayey, wuu soo daayey dalka dabadiisa ayuu uga dhoofay Axmed Cismaan Cadagude. Markuu dhoofay wuu soo noqday, shicibkiisii ayaa soo dhaweeyey si lama arag lama maqalo cajiib ah. Oo Muuse Biixi iyo madaxweynayaal kaleba aan loo soo dhaweyn baa loo soo dhaweeyey. Markii la soo dhaweeyey halkaa uu yimi ayaa waxaan ku uri wuxuu abbaaray ninkii ay sahayeen oo ahaa Muuse Biixi ayuu tudhiba abbaaray. Waxa uu ku yiri dee waa helunaaq buu yiri Muuse la hadlay. Markaas markuu Muuse la hadlay nin walba ninka ishayaan buu abbaarayaa uu la hadlayaa. Kadibna markaasuu beeshii beel ka mid ah ayaa tiri anaga nala caayo nala guri helunaaqi baa tihiin beesha habaqawal laguma oranin ehelunaaq baa tihiin Muuse Biixi baa lagu yiri helunaaq baa tahay. Muusena dee sida nebiguna sheegay calayhi salaatu wasalaam ma kadiba calaayo fineer buu yiri qofku hadduu beenta sheegada waa helunaaq ama uu dhiigga badeed daadiyo dadka muslimka ah. Marka kuma qaldana inuu yidhaahdo dee Muuse waa helunaaq, laakiin beesha beelaweynta habaqawal muu abbaarin la manu caayin. Marka halkaa taagan tahay madaxweynuhu wuxuu doonayaa xilkiisu dhamaado imaka inuu sameeyo uu isku dayo inuu cadagude iyo Cabdimalik Cultoon oo mar labaad xiraabu isku doonaya ayuu isku dayayaa. Marka hadduu isku dayo anigu horta ilaaladiisaanu nahay suldaanka beelaha beelaha tii gaxajis ka mid ah xaggana ah gudoomiyaha guud ee gaxajis waanu ilaalinanaa, ilaaladiisaanu ka mid nahay, ciidanna waan ku ilaalinanaa. Mar dambe loo qaban maayo siyaasi oo waxaan ku yidhi ciidankiisa loo qaban maayo dowladda Soomaaliland iyo xisbiga talada haya. Waxaan u leenahay maanta waddanka Soomaaliland meel weyn baa daloosha oo dacal baa furmay. Annaguna haddii cadagude gudoomiyaha gaxajis ee cadagude la taabto waxaan ku guntaan ka ridanaa Soomaaliland, guntaan ku ridanaa, ee guntaan ku ridanaa
waxaan ku uri meel baa doloosha meel labaad baa la daloolinayaa. waxaan leenahay xukuumadda iyo xisbiga heega ee talada haya inuu faraha kala baxo gudoomiyaha guud ee garxajis axmed cismaan cabdigudi dib uga tanaasulo oo aan faraha ka dhigo. hadduu ka dhigi waayo waxaa ka dhici doonta waxaa kuuri dagaalka gala baa ka dhici doonta, oo waxaa kuuri lama ilaawaana oo walaahi la isugu yimaado, oo waxaa kuuri imakaba waxaan kuuri de imakaba anigu heegan baanu de diyaar baanu nahay. laakiin waxaan u sheegaynaa xukuumadda in maanta meeli daloosho oo darafka lascaano u daloolo Soomaaliland, annaguna guduhu baanu daloolinaynaa. anaguna haanta guntu baanu ku ridaynaa haddii la taataabto axmed cismaan cabdigudi gudoomiyaha guud ee garxajis. intaa waxaan ku darayaa dee ninka horta muusu abaaqay qabiil mu abaaqin, habra wala muusu hadal qaadin, habra walay hadda siiba sacad musow haddaa doonaysaan inaa abaaqtaan waxa kuuri wax laydinka sheego waa laysu iman doonaa, waa laysu iman doonaa, waynu isu iman doonaa, waxa kuwa laysu geli doonaa, xeerada laysku geli doonaa. wallaahi gooj cadda maqasheena inay ka dhici doonto baan kuuri buurta kala jeexan, gooj cadda buurta kala jeexan gaarsi inay ka dhici baan kuuri buurta kala jeexan inay ka dhici doonto buurta kala jeexan. waxaan u sheegayaa wa Soomaaliland u sheegaynaa oo u sheegaynaa baan ku niri beelaha Soomaaliland degan ee wada degan. waxaan u sheegaynaa in darafka furan maanta Soomaaliland ee Muuse inuu ugu furay iyo xisbiga heegay meesha jooga in annaguna maanta aanu guta ka daloolinayno. annagu ma nihin xisbi cadaguda xisbi ma hadda xisbi ma aha waxa weey cadaguda waa gudoomiyaha garxajistii ahna suldaanka beelaha garxajist mid ka mid ah. marka waxba yuu ku cambaaqaynin shantii wala meel marayayba wuxuu lahaa Muuse shantii nina habay ku tagay ee tijaarta ahaa dee afar baa wadan iyo buur bisina waa kulmiye buu dayiri anagu maana arag ila oo salaadintii buu yiri waxa weeye waa wadani oo waxa kuuri tacuqaashi buur waa wadani oo waxa ku tijaarti buur waa wadani oo waxa ku shicibki buur waa wadani oo waxa kuuri taageereeshi buur waa wadani wadka ku dilayaana waa wadani wadka ku dilayaana waa wadani dhe ayaan ku leeyahay Muuse wadka ku dilaya adigii inaan kaaga waa wadani ku cabba ku biya cabba. inta waxaan kaga baxayaa geela waxa lagu heesaa laanka aragtay laaga laaga moogtahay Muuse laaga laaga aragtay laaga moogtahay. waxaan ku sheegayaa waa kursigu ku muuqdaa waxa ka hooseeyay moogtahay waxa ka hooseeyay moogtahay. waxaan hadda ku soo gabagabeynayaa waan leeyahay waan sheegayaa dhalinyarada shacabiga Soomaaliland iyo kuwa degan xajisba waxaan u sheegayaa dagaalka gala baan leeyahay, dagaalka gala baan leeyahay, dagaalka hadii Muuse joojin waayo waxaa dho way dalooshaa dowladdii xagga kale inuu ka daloolinayo inaguna. wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.